ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay noo rumeeyo. Roobkii oo inoo daayay, doorashooyinkii iyo diiwaangelintii oo waqtigoodii ay komishanku cayimeen, inkastoo horeba u cayimeen, maanta waxaan rajaynayaa inay tahay noqoto tii runta ahayd ee lagu shaqaynayo. Roobka waxaa ilaahay uga rajaynayaa inuu gobollada bariga oo abaar aad i hayso oo ka abaar badan galbeedka runtii aad loogu hoobtay in ilaahay gaadhsiiyo, oo roob badan iyagana ilaahay u shubo inagoo inaanu weli wada gaarin roobka bariga. Intaa haddii aan dhaafo, haddaan nahay xisbiga wadani waa soo dhaweynaynaa marka hore jadwalka iyo taymka iyo timetable-ka iyo tacabka badan ee komishanku galay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaynaa ayagoo runtii muddada ay shaqaynayeen, inaan aad ugu hamaanayno howlaha farabadan ee ay qaranka usoo qabteen, ayagoo ahayd arrintan arrin cusub oo Soomaaliland iyo Afrikaba ku cusub. Intaa haddii aan dhaafoon iyo raacyo, waxaanu aad iyo aad marka si sareexada u hadlo, in badan baynu maqalnay toddobadaa sareex xukuumaddu jirtay. Waxaan u dhigaynaa doorashada xilligeygii, cisho ku dari mayno, wax igaga adagi ma jiro, in badan baynu maqalnay. Waxaan rajaynaynaa ragga wasiirada ah, ragga ka midka ah, maaha kulligooda, ee doonaya dalkan inaanay doorasho ka dhicin, ee ilaa maanta ku shaqaynaya, ee ay dhab tahay, ee horena halkaa dalka u gaadhsiiyey, in maanta aynu caalamkii goodoon kaga jirno. Waxa gaadhsiiyey rag wasiiraha waa dhab, waa wax dhaba. Hantidii ummadda ayaa lagu ololeeyey oo dib loogu dhigaa mar walba. Rag dana gaara leh oo wasiiraha ayaana hawshaa ka shaqaynaya, iyagoo aan doonayn in dalkani wax noqdo iyo inuu horumar gaadho iyo in dimuqraadiyadu tisqaado midna. Waxaan uga digaynaa oon ummadda reer Soomaaliland ogeysiinna in arrintaa iyo tacabkaa la galay aanay xagaldaacin sidii ay dhowr goor horeba ay ugu qorsheeyeen sidii aanay u fisheen doorasho Soomaaliland. Markay maanta maqlaan jadwalka iyo nidaamkaa doorashee la sameeyey inaanay hawl kale oo carqalad dalkan ku noqota oo doorashooyinka dib u dhigta, taasoo ah waanu ka noqonay Soomaaliland ayay ka dhigan tahay haddii maanta doorashada dib loo dhigo. Maaha wax ciyaara, wax cidda ugu raalli gelinaya maaha, waxaanu cid ka dhowrayno maaha. Waxa weeye, haddii maanta doorashada shaki dambe la geliyo ama taaka loo dhigo sidii loogu dhigi jiray, ee halkaad garanaysaan in madaxtooyada looga dhigi jiray, ee ragga wasiiradii u dhigi jireen, waxaanu leenahay hadda ayaan ha shaqo tagaan sida qeyrkooda u shaqeeyaan, xilka la saaraha ka soo baxaan. Waxaanu ka codsaynaa xukuumaddu, waxaanu ognahay ilaa maanta inaanay bixin dhaqaalihii hawsha lagu qaban lahay. Waa wax dhaba. Maalin walbana waxay yidhaahdaan diyaar baanu nahay, xisbiyada mucaaridku ha diyaar garoobo. Saaxiibada waxaan u sheegayaa kulmayaal ka fadhiya, waa xisbigii, waa dowladdiinnii, waxaan idiga codsaynaa dhaqaalaha inay runtii kusoo shubtaan. Haddii waxa sheegaysaan idiga dhab yahay, jadwalkii waa la sameeyey, waxaan idiga codsaynaa in dhaqaalihii komishanka loogu soo shubo. Waad mahadsantihiin.